قال الله تبارك وتعالى وتزودوا فإن خير زاد التقوى و يا أولي الألباب إله هوين سبحانه وتعالى و هو أدومدس المؤمنين تامرا سعراها إِيَا المعلمة يرى دون كي تشوف أن يرى كسهايقا تن أن سفر تاخره و هاداك كمسلمين تا نو in aan sida ugu fiican uga oguffe faa'iidaysanno waa maalmo yar oo kooban waa habeenno tirsan waa saacado kooban waa in aan qorshe u samaysanno daqiiqad kastoo kamidana wax ku qabsanno oo aan waqti kamiduhu naga dayacmin waqhti aan qur-aanka ku akhrisanno midaan adkaarta ku akhrisanno mid aan ilaahay ku barinno midaan ku tukanno mid aan ku seexanno ilaa qofkii malag maahane di loo qaybiyo waqtigu waqti aada u yar ayuu noqonayaa ee si qorshaysan waa inaan qof walbo nagamida u qaybsado saacadahaas yarkaa ee qaaliga ah qofka guud ahaan sidiisaba waxa ugu qaalisan ee uu haystaa waa waqtiga inta uu adduunka joogo adduunyada qofka wa wax ka qabsanayaa waqtigu wax ku qabsadaaha hadduu waqtiga dayaco adduunyo wax kama qabsado aakhirada qofka u diyaar garoobayaana camalka saalixa waqtigo laga faa'idaystaa wax lagu qabtaa sidaas daraaddeeda addoonka marka mowdku kusoo xaadiro waxa uu ka shanlaayo oo kali ah oo uu codsado in dib loogu soo celsho fursadna la siiyo waa waqtiga mawdku qofka markuu kusoo xaadiro xoolihiisii mar inuu wax ka cuno mama ma dalbado ma dalbado عرورتي سي مر إنو أركما الضلبادو وحا كليا أو قدسادو ويديستا وإن فرصة وقت يلا سيو أو كو إصلاحيو آقرة أو عمل كيسا كو أغاجيو إله وين سبحانه وتعالى وحوليه هاي حتى إذا جاء أحدهم الموت قال ربي رجعوني لعلي أعمل صالحا فيما تركت إلى وحوليه سبحانه وتعالى قفتتك كميدا مركا موتكو كو صحاديرو wuxuu weydiistaa rabbi inuu u celiyo gadaal oo adduunyada fursad dib loo siiyo oo uu yidhaahdo rabbiyou dib i celi waxaa xaqiiqaad dib haddaad ii celido in aan camalkayga hagaajinayo camal saalixa samaynayo waqtigii iyo fursadii aan dayacayna bedelkeeda aan acmaasha wanaajinayo laakiin maya waa fursad tagtay mana soo laabanaydo fursadna la siima waxaa lagu leeyahay kalla inahaa kelimatu huwa qaailuha maya ma dhacaydaleya waa kelimad qofku iskaga hadlay laakiin wax aqbal ah iyo in la jawaabo la yidhaahdo waa lagaa yeelay uusan wax rajaa ka qabin sidaas daraaddeed waqtiga qiimaha badanee nagu soo foolka leh ee bishii ramadaan ah waa inuusan naga dayacmin bisha ramadaan waqti ku nuucu ma jiro waa waqtiga kali ah oo albaabada jannada la wada furoo albaab xiran uusan jirin waa rajogelin ilaahay addoommadiisa naxariistiisa ku rajogelinayo oo la doonayo in loo tartamo sidii daartaas jannada loo degi lahaa waa waqtiga kaliya oo albaabada naarta la xiro mid kaliyo ka furnayn waa waqtiga kali a oo shayddaanka la xidrho wa dhammaan waxa adduunka cuquubo ka dhacaya waxa lagu mutay waa dunuub aan samaynay waxa cadaabka aakiroonka baqaynana waxa lagu mudanayaa waa dunuub aan samayno dunuubtana dhammaan waxaa asal u ah oo amra waa shayaadiinta shayaadiintii haddii nala ka xiray oo fursadna la siiyey aan mar kale dhacaynin waxaa la rabaa inaan hagaajinno iimaanka iyaga iyo acmaashayada qof kastoo naga mid ah ee dadka mu'miniinta ka mid ah waa inuu awooddiisoo dhan iskugu geeyo meeshii nuqsaantu uga jirtay diintiisa inuu meeshaas iska soo kabo oo imaankiisa qawieeyo oo camaashiisa hagaajiyo qofoo meela nuqsaanta diinaed uga jirtaa qaaray towxiidka uga jirtaa oo shirkiga ku fidnaysan qaaray xaggii bidcada uga jirtaa oo bidcada ku fidnaysan qaaraad dhiigga muslinka ku fidnaysan qaaraa zinada ku fidnaysan qaaraa maandooriyaha ku fidnaysan qaar kale xanta iyo cayda iyo aflagaadada iyo afxumada ayay ku fidnaysan yihiin oo carabkay ka liitaan qaar kale taab ribada iyo xaaraan cudhidda ku fidnaysan qaaraa lagu fidneeyay khiyaanada iyo dulmiga dadka dhammaan qof kasta oo muumin ah waa inuu yaqaana cudurkiisa waxaa nasiib darraa inaan naqaano cudurrada jirka ku dhaca oo qof walba haddii la weyduu leyahay mid sonkoran qabaa midna leeyahay dhiikar mid cagaarshoobaan la noolahay laakiin qaar badan oo naga mid ah nuqsaanta diineed meeshay uga jirto uusan fahmayn waxaana waagu ku baryayaa waxna u cadaa doonaan marka mowdku ku soo xaadiro waana nasiib daro markaas wax lagama gaaro waxaanala haboon oo nala gudboon waqtigan la joogo inaan fahno nuqsaantu meesha inooga jirto kadibna ilaahay fursada qaaliga qofka uu siiyey ee shayddaankii laga xabisay aan islaaxino oon carabka yaga islaaino oon indhaha yaga islaaxino oo dhegaha yaga islaaxino oo qalbiga yaga islaaxino iimaankeenna qawiyeyno si waqtiga ciidda marka la gaare shayddaanka lasoo fasaxo iimaan qawi ah annagoo haysano ay u noqoto oo iska difaaci karna shayddaanka waa bisha ay ku jirto hal habeenoo kun bilood ka khayr badan leyladu lqadri khayru min alfi shaar sideetan iyo saddex sano saddex bilood iyo saddex bil marka loo qaybiya meel ka mid ah ayay u dhigantaa kun bilood siday yidhahdeen culamada muslimiintu hal habeen oo cibaadada la sameeyaa kun bilood ka qayr badan tahay saacadihiisa meeqay qiimo ku fadhiyaan lahdo kasta ilbiriqsi kastoo ka mid a habeenkaas cibaadada aada samaydaa waxay ka kayr badan tahay cibaada nuucaasa oo aada samayday sideetan iyo saddex sano aada waday iyo sadex bilood iyo bil sadex loo qebay meeshi watiga nuucaasa ma waqti la cayaaraa ma waqti turub iyo dubnad lagu bixiyaa waa waqti musalsalaad lagu bixiyo miyaa waqtiga noucaas waa waqti kaali ah saas darteeduu nabigu yii sal lahu alai wasalam lilahi fiihi leylau khayru min lfi shahr man xurima khayraha faqad xurim qofka laga hoojiyoo laga qadiyo habeenkaas aan nasiib ka qaadan qofkaasaa la dhihi kara qof khayrka laga qadiyey waa qof khayr aan nasiib ugelin alida saas daraadeed bisha ramadaan ee ifaadaas iskale qofka inta u dhalato ee aan ka faaiideysan oon loo dembidhaafin ee sidaas hadhow naarta ku gala waa qof habaarkii malakuljibriil ku dhacay habaarkii nebi muxamed ku dhacay sal allahu cala wasalam afdalu malaaika wa afdal rusul ayaa habaareenkaas xadiidka imaam axmed nabigeenna suuban sal allahu ce wsalam wuxuu yihi malakuljibriil wuxuu yidhi qof kasta oo bisha ramadaan soo gaara oo aan loo dembi dhaafin oo dhintoo naarta gala naarta allaha ku fogeeyo markaasu i yidhi aamiin dheh

waqti aad dana muhiima ku qabsato waqti aad qaylwashatood seexato waqtiyad kooban ka dhigo laakiin hal daqiiqad oo ka mid ah iska daa macaasi inaad ku bixdee mala yacni yaysan kaaga bixin ha noqonin habaaranaha nasiibka daran ee nebi moxamed sheegay sala allahu calayh wasallem kelimmaddana intaas ayaan ku soo qatimin ilaaha weyn asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryayaa ilaahay inuu bisha ramadaan kuwa uu waafajiyo inay cibaadaystaan ka faa'iidaysta ilaah u dembi dhaafo الضمذا النار تكهره إلهي قاص إنه إلهه يقوى كل النبي محمد صلى الله عليه وسلم النصيب الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد ما شاء الله سود هذا لجنة كات شركة التلصيم محمي adeegga intarnetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqog